تعبكاب وبرنامج لوغو تلقلي إن مالقلين أساسيا لوغو سميه الهير قوراغا حولا داغا تدعا أي سامين تكور رابين أباري كاد عيدال كينا سندد إينا سو دافني بيرلي دا سوماليا دا وباهن تعبكا أي كلوما استادا دانيرتا إيان أود بدن لهين وحان مالقلين يبنقي عمل sida uu sharaxay maamulaha guud ee bangigaani Dr. Saciid Cali Shire waxaanu aragnay in maalgelinta beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga ay ka qiimo badan tahay ka amfac fiican tahay ka ahmiyad weyn tahay ka saameyn badan tahay marka la fiiriyo dhinaca koboc dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo shaqo abuurka mashaariic kale aan maalgelin jirnay oo dhan aqoonyahannada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwana ee ka soo qayb galay dafurka wajiga labaad ee barnaamijkan tacabkaab ayaa bogaadiyay maalgelinta danyarta Soomaaliyeed ee waqtigaani waynu dareemi karnaa dibka aynu u qabno iyo baahida aynu u qabno inaynu saddexda faktor oo halkan aan tacabka looga hadlay wax soo saarka badda wax soo saarka dhulka iyo xoolaha ay tahay muhiimad ballaaran dhul qani aynu leenahay in hawlaha kan marka hadda la inoo sameeyo la inoo yaboohayo amal inaynu ku garab istaagno si aynu u helo hay'ada badan oo kale oo maaliyadeed xaqiiqatan waxa la oran karaa waa booga dhayaha ama kaabaha nolosha adigu tacalkaal bay ku magacaabeen laakiin waxa oran lahaa kaabaha nolosha gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdiid Faarax ayaa xusay dhankiisa in barnaamijkan yahay mid si dhab ah u abaaray baahiyaha bulshadeena gaar ahaan wax soo saarka nololeed waxay u jihaysay in ay dadku dhulkooda faagtaan kalluunkooda la soo baxaan xoolahooda ay dhaqdaan taasoo ay Soomaalidu tiraahdo xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan tii aynu ku soo dhaqmi jirnay ay tahay arrimahaas oo dhan marka laga yimaado waxaan is leenahay barnaamijka kani waa barnaamij guulo ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin Dr. Saciid Cali Shire maamulaha guud ee bangiga amal ayaa mar kale xusay in barnaamijkan maal gelinayo qorshayaal kasta oo la xiriira xoolaha beeraha iyo kalluumeysiga uuna yahay mid dib u soo celinaya wax soo saarkii dalkeena marka kuma koobnaanayno oo kaliya hadda beertii xoolihii kalluunkii warshadihii energy-gii laakiin wax kasta oo soo hoos galaya qayb ay ka noqonayaan qof adeerba maanta in loo qodo ceel oo ceelkaasta hadafkiisu inuu beer ka sameeyo qayb uu ka noqonayaa qof adduurba in loo maalgeliyo gaari weyn oo hadafkiisu inuu xoolaha ku qaado qayb uu ka noqonaya yacni wax kasta oo la xiriira horumarintii iyo tayayntii iyo soo saaritaankii iyo dhoofintii iibgelintii cilmi baaris lagu sameeyo wixii la xiriiray beeraha kalluumeysiga xoolaha nool warshadaha iyo tamarta qayb ay ka noqonaya marka mashruuc ballaaran oo comprehensive ah Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe